asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wanaagsan mar kale saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan halkani waa mustafa show aniguna waa mustafe kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee taxanaheenii boqoradii geeska ee caraaba haddaba haddii aad ku cusub tahay barnaamijka fadlan isku day inaad nagu soo biirto subscribe-tana aad saarto like-na aad kusii qabato si saaxiibada ay u gaadho sheekadani waxay inoo joogtay qaybtii labaad iyadoo oo ay gacani daluugayso ama taataabanayso marqura bay caraabis tiri taabo waxa ku diluugaya talow ma shaqaalihiiba maye ma aha waaba gacan lab hadda gacanta korteeda ku taalla ayay dareentay inay tahay gacan lab waa ay soo kacday iyadoo qaylin oo aan anfariirin misana aan ka fakarin markiiba waxay isheedu ku dhacday wiil aan qasriga ragga jooga u ekayn weligeedna indhaheedu aanay qaban qof sidan oo kale ah waxa ay la noqotay cajab iyo mankaag waxa ay niyadda iska weydiisay talow ma nebi yuusufkii jinka ilaa nebi yuusufkii aadamuhu waa kii mar hore dhintay allahu naxariisto calayhi salaam baladba kuma ayaa tahay bay ku bilowday durbadiiba wiilkii waxa uu ugu warceliyey mar wuu caraaba waan ogahay inaad tahay jooradii geeska afrika waxaan ahay amiirka boqortooyada reer axmaar ee u talisa jinka badankooda gaar ahaana kuwa bariga afrika way dheegagtay caraabi mar shaydaanka ayay hoosta ka naartay marna quruxdan jinka reer amxaar oo ay qisooyin ku maqashay kol hore ayay indhihii ku xadaysay maxaad iga rabtaa maxaad ii daba socotaa ayay ugu xejisay waxa uunu durbadiiba ugu warceliyey boqortooyadeenna iyo tiina ayaa jaar ah balse nama aragtaan annagaasi ayaa idin aragna waxa aan kugu arkay geedkii aad isku ruxaysay ama ku leexaysanaysay marar badan aagayaga ayaad ugaadhsi u timid waanan ku caashaqay ee maadi soo raaci caraaba oo lafteedu dhinac ka anfariirsan lana yaaban jinkan damaaciyey haddana iyadu damacday in niyadda iyo ammaanka kolba ay iska leedahay naamaad iska raacdid kani wax la sii daaya ma ah mala caraaba sababta ay jinka u damacday waa sheeko xariirooyin hore oo ay ka maqashay jinka iyo insi is helay wax iskaga macaan ma jirto niyaddeeda waxaa ka bixi weyday salaaxidii cajaraheeda taabashadii xalay iyo xanxandayntii bowdyaheeda ee duhurkii baadka qubayska dhexdiisa ahayd caraaba iyada oo weli aan warcelin maankana ka fikiraysa faryadada ilkahana qaniisan oo kolba baxaysa oo adduunyo kale isu sawirayso kolna ay isha hoosteeda amiirka jinka kaga boganayso ama ay ka qishayso waxaa soo galay walaalkeed la dhashqi oo lagu magacaabo amiir dolaal boqor baasa weyne durbadiiba jinkii muuqiisa waa ay weyday caraabi naxdin iyo amankaag cabsi ayaa samada kaga soo degtay dhidid badan ayaa ka yimid hadalkiina waa uu iskaga dhex yaacay walaal waan joogaa waan maqli waayey yeedhmadaada amiir dolaal laftiisu waa uu shakiyey oo sidii wax khaakhayirsan buu qolka dhinac walba u fiiriyey ama u daymooday dabadeed caraaba ayaa waxa ay soo dabagashay walaalkeed iyadoo dhinacna ka khaakhayirsan maankeedana ay weydiimo tiro beelay ku hordamayaan oo ay ka mid yihiin talow miyaa la arki doonaa xagguu ka baxay miyuu duulay haddana shaydaanka hoosta waa ay ka naaraysaa waanay amankaagtay sida ilbiriqsiga ah ee ay u weyday amiirkii reer axmar dolaal iyo caraabo oo wada socda waxay u galeen boqor baasa weyne oo kursigii boqortooyada isku soo kala bixiyey mar keliya waxay caraaba isha ku dhufatay waftiyo kala duwan oo reer boqortooye ah oo kobtii martida loogu talagalay fadhiya waxa ay marar badan intii ay dhex socotay rooga guduudan ee qasriga garaadkeeda kusoo dhacay weydiimo fara badan oo kala jaajaad ah balse mid ka mid ah aanay warcelin ku filan u helin ama ay u weyday waxa ay soo luudaanba waxay soo hor istaageen aabahood boqor baasa weyne salaan kadib waxa ay fadhiisteen kolkii ay salaameen kursigii xariirta ahaa iyo buushka ku sharaxnaa ee amiiradda loogu talagalay boqor baasa weyne ayaa bilaabay ujeedka waftigan u joogo qasriga maanta waxaana uu yidhi caraabo aabbo maanta waxaa inoo martiya boqortooyadii in adeerkay geesa weyne waxayna si milgo iyo sharafi ku dheehan tahay iiga codsadeen inaan ku siiyo sidaasna lagugu daro amiirka uu dhalay in adeerkay ee boqor geesa weyne wuxuu boqor geesa weyne hadalka ku adkeeyey inaanay diidi karin oo duco iyo habaar waalid mid ay qaadato sidaana amiiradda boqorkeeda ayaa ugu taliya oo go-aankeeda leh ayuu ugu gabagabeeyey hadalkii caraaba aad bay u niyad jabtay waxay ku warceliso waa ay garan weyday masiibo aanay filanaynin baa cirkii kaga soo dhacday
iyadoo gunuunacaysa oo yuusaysa ayay taliska looga taliyay qasriga boqortooyada iskaga baxday oo qolkeedii si quusasho leh isugu tuurtay sariirteedii. Cabbaar kolkii ay ooyday oo ilintii ka dareertay ayaa waxa u soo gashay hooyadeed boqor cusub. Wixii ay sasabto oo waaniso oo talo iyo tusaaleba gaamurtay isugu darto, waxa ay ku qancisay inay raalli ka noqoto guurka in adeerkeed oo aysan aabaheed ceebaynin, maadaama uu yahay boqor aada looga qadariyo loogana baqdo cariga uu ka taliyo guud ahaan. Wafdiga sidaa waa laysku afgartay in diyaar garow aroos labada boqortooyo ka dhex dhaco ayaa laysla gartay ama la yagleelo. Caraaba dhinaceeda aad baa loo diyaariyey xinne, cusbur, sacfaraan, huruud iyo wax allaale wixii dul haween dhan lagu qurxin jiray naashnaashi jiray ayaa lagu duluugay. Dhalaalkeedii baa dhalaal dhaafay oo waxay noqotay sidii muraayad la isku daawan karayo. Waxaa laga dhigay aroosad u diyaar ah in boqortooyo uun badan u talisa laga guursado oo la geeyo. Tii ay ka tagtay ama ka hayantay mid la mid ah oo aan ka dhicin. Marar badan waxaa Caraaba maankeeda sidii sibaaq lagu saydhay gidaar ugu dhigtay balse oo ku soo miirkaacayay xusuustii hore ee boqorkii ama amiirkii jinkii reer Axmar, balse waxay isku ilowsiisay hadalla ay ka mid yihiin ma soo noqon doono, dibna iskuma arki doontaan, ee waxaasi maankaaga ka saar. Haddana gabadh marwo ah baad noqon doontaa, nolol cusub inaad bilaabato, waxaasi hore iska ilow, kuma wanaagsana inaad sii xasuusato ayay marar badan maskaxdeeda ku celelisaa. Jinkii reer Axmar laftiisa ma uusan iman Caraaba intii yagleelidda arooskeeda lagu guda jiray. Meel alla meeluu jaan iyo cidhib dhigay waa la waayay. Talow xaguu qabtay baladba. Caraaba laftigeedu kolkii ay weyday jinkii waxa ay ka quusatay warkiisa iyo rajo dambe oo dhinaciisa ah. Waxa ayna bilowday ka fakiridda arooskeeda iyo inay isku maaweliso ka bixidda noloshan sariirta cidlada ah ee naaladu ku dhacday. Waxayna u haqaltaagaysay inay tagto xiriir lala wadaago oo dhididka iyo reenku uu ka baxo. Dhinaca kale, boqortooyada Caraaba guursanaysa ee boqor Geesa Weyne waxaa la diyaariyey wiilkii ameerka ahaa ee uu boqorku dhalay ee Amiir Warfaa Geesa Weyne. Halkaasi haynoo joogto sheekadani boqoradii Geeska oo uu qoray saaxiibkay Cabdifataax Xasan Maxamed Barawaani. Anigoo Mustafa Xaaji Aadan aan idinla socodsiinayay. Mar dambe barnaamijkan qaybtiisa afraad intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad ku cusub tahay fadlan nagu soo bayr YouTube-kana subscribe inoo saar, saaxiibadana la wadaag. Fi amaan Allah.